كلن كانوا يسوق بقابسي وسارة دور فافنتا إسكارسينتا يدلحيس كدولة بنتلان أي لغم هدعرين أي شقالها وسارة دور فافنتا يوح الوذين الذي كقيب قاتي بندقة حسك بنتلان أو كو عدنيد مالينتا حسك دونك كاسي أولو قبتي دقمدا أي لقبل كنوغال كلن كأي وحك سوق بقلي وسير كوسارة دور فافنتا وسير كحين كوسارة دور فافنتا أقسمها جودة وسارة دور فافنتا agaasimaha waaxiyaha shaqaalaha iyo warbaahintii ka qayb qaadanaysay tabinta bandhigga dalxiiska Puntland wasiir kuxeenka wasaaradda warfaafinta dawladda Puntland Yaquub Maxamed Cabdalla ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay qadar maanta sidoo agaasimaha waaxda dalxiisku idin sheegay waa ka mahadnaqid waxaa looga mahadnaqayaa wasaaradda shaqaalaheeda oo laf dhabar barnaamijkan u ahaa iyo saaxiibada barnaamijka kaabiye ee warbaahinta marka waa ku mahadsantihiin dadaalkii iyo shaqadii aan la qabteen aad iyo aad ugu mahadsantihiin shaqaalahaana waa la shukri cala waajib laakiin in hoggaanka wasaaradda ay qiraan in aan shaqo qabteen oo la idinku faraxsan yahay oo kasoo dhalaasheen doorkiina weeye wasiirka wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta iyo dalxiiska hay'adaha dhaqanka dawladda Puntland Maxamuud Cabdi Dirir oo munaasabadda soo xiray ayaa u mahadceliyay dhammaan howlwadeenadii iyo shaqaalaha wasaaradda ee ka qayb qaatay soo bandhigida xuska maalinta dalxiiska Puntland isla markaana ku aadareed maalinta dalxiiska adduunka oo lagu qabtay degmada Ayl ee gobolka Nugaal intii uu sheegay wasiir kuxigeenku bay noogu dhantahay guud ahaan waa uga mahadcelinayaa tiimka wasaaradda oo maartay runtii agaasimaha guud iyo wasiir kuxigeenku labaduba shaqada farahay la galeen oo waaxda kaliya laguma sii deynin waaxda warbaahinta shaqo aan caalamka Soomaaliyeed wali la qabannin Puntland iska daay Soomaaliya oo aan wali qabannin baynu qabannay si fiican uga soo dhalaalay maartay bogga dalxiiska aynu ku qornay Soomaaliya Puntland baynu ku qornay gobolka Nugaal ee degmada Ayl baynu ku qoray waa arin dad badan oo ajnabi ah dad Soomaaliyeed maartay ay hiigsanayaan kadib inay soo aadaan maartay inay arkaan meel sa u qurux badan resourcekaasi yaalaan hoy laga helayo quruxdii leh buurihii leh maartay taariikhdii leh badii iyo dalxiiskii kale leh maartay beachki quruxda badnaa oo nadiifta ahaa oo aan bulutid ahayn biya waxba lagu sii deynin bulacad lagu sii deynin muxuu ahaa waxay noqon doontaa awel waxaan lahaa wariyatiga iyo dalxiiska warana keena hadda waxay noqon doontaa de categories inaan soo dhijino niraahno muxuu ahaa yaa xageeba amaana xageeba resourceskii laga helayaa dadku u baahnaa يعني محوهاي وح يا حيا بدن أو سوتشي ده أو دتك يعني وح يا يبهنا عير أي كهلا يعني نوح وزارة وقبها نايد إن شاء الله على قبها كرنا لقى دوران كرايو بايمن دونت إن شاء الله ديالك كديكو جامع عبد الرحمن أحمد فاندي بنتلان تي في جروه